Hello. السلام عليكم. وعليكم السلام. بشري متبرعات بصواعي. كهنا ما يويرين سوماليا كهنا مسوتو سيسن حل لغا إلهي بادي كودا هي واتاها واتاها كاها سورد وو سورد وو كاها نورا كاها نورا هند الليلة أين ملوك سوتو سي كاها واروو كسوغا يوغر يهبا ويت الليسكا كجيرا ويهب أحمايها شاي كاها نورا كدرو دي بدل سوماليا وحكو مهما هذا أنا أباهي لي يابن بو أباهي أبيه كاني waxaan dad wada xanuunsanayo meel ka soo wada hadlay baan ku sugo kaahana ma soo toosiseen saqda dhexe kaaha nuura may maqashaa kaaha aawa bas daaba waan ogahay eddo eddo inta kaaha nuura way yaya kaha waynu wada hadalay eddo sidii qof weyn baan kuula hadlay eddo may maqashaa eddo sidii qof weyn baan kuula hadlay ixtiraam iyo respect baan ku hayaa habeen dhan waataan wada hadlayneed ogeyd kaha nuura hinda layla kaha indhahay casaanaya cimrigaaga ma ku weega anigu runtaan sheegayaa waxba qarin maayo kaaha nuura kaaha nuura kolkaynu wada hadlayno waxaad ila hadashaa sidii qof hadalka waad iga sugta markaynu leefka nahay balada kugu dhacdaa maxay tahay kaaha nuuray habeen walba discrimination baad nooga warantaa kaaha nuura anagu discrimination ma niinaan nacayn kaaha nuuray waxa weeye barnaamijku waa gabagabo inaan oday baan kugu soo xidhay habeenkii dhoweyd jooga qardho waxaa tirka qardho jooga safaniyo waxbuu leeyaad ka warantay kaaha nuuray nin doona ma tida rag africa jooga tunka kugu ridanaya maxaad kuwaa ku diiday de kaaha nuura xilligaad eedaamaysay bay gaadhay kaahay eddo war taleefanka ragga soo waca taleefanka ragga soo waca u kaadi saa ugu jirin kaahay u kaadi haddaba xilligaagi ha bilaabina kaaha nuura halow salaamu calaykum halow nin soomaaliyeed wakasaa u hadlaya kaahanu ma raggaasaad wax ka sugaysaa kaahay kuu maqan waryaa nin soomaaliyeed haddaadna maqlaysid nafis geli dee maxaad inaad irqaaliyaad xilligaad roodhi noogu dulcunaysa halow waan ku maqlayaa kusoo dhawow barnaamijka tabarucaad kusoo dhawow barnaamijka calafdoon walaal magacaaga iyo da-daada magacaygu waa cabdiraxiin xuseen waxaan joogaa jarmalka dadaydina waxa weeye 25 jir waa jarmal ma kaaha nuura habeen walood calafdoon soo gashid jarmalku 25 baa kugu soo hagaaga jarmalka iyo adiga maxaa laydin kala siiyaa dhibbalehe waxa weeyaan romantic ma yahay oo anigu kasodonka ugu weynu baan doorayaa anigu odayaal ma doorayo way igu dhibanaya wixii sodonka ka weyni kaabday war kaaha nuuru waxba lagu qarin maayo ninka soomaaliyeeda jarmalka jooga habeen walba kaaha nuuru nin jarmalka joogo tabcaana kusoo hagaaga waa 25 jir baa tahay iyaduna waa 70 bay qarka u gashay war wax ma la qabanaysa kaaha nuuru hin dalin ya hal sarayga dhimaan 70kii anigu waxa weeye islaam romantiga rahayo dibu habeen baa isku sameeyey anigu jarmalka darbeed tegay sanad ka horo dibu habeen baa laygu soo sameeyey maxnu waxa weeyaan dibu habeenta eddana gaari baad ahay waa kaay cid kun bay iga fel
الله روبي مقاري بعد هيد كاها إسباشال إديشي باليغو سمييي دحدا والي سوير إيي وحاوي يديو هاني بارسكو سمييي عدكو بيغا فلاقو باي وخبا بيحل لغو سمييي إلا هاقا لكارشو الله أكو بركايو قوسي يكل يحبال لغاقا بدل كاها نورا نختار في عمبا ترملك كيال وأنو أقنهي كاها نورا لأن إنان كي ترملكو كاقا بحي هبين والبنين ترملكا كارورا محا حلا يهيرو رير مقالة يسور رادي وحا ترمال كيسو تغير بي تهريبا يبدا يهيري ننكي تراغلي كاها نورا مكولا سوها اللي ننكي تراغلها اللي بركيسا كسيي ان كاها نورا وناج كوري يقول يري يعني كاها نورا كسي هذا كدب مكولا هاللي ما يا إلا ما صوح حدلي لكي واحد دور يا صدوك ننكا يربان دور يا صدوك وبنا صدوك هاجرو عندي خلوي قولي برا يا ضدكاري كاها نورا إننكو 40 بوها ننكا كوكو لوي كليا لوغضا دمركو مغلي رقا كلاوي كساسين ننكي يري كاها نورا أنا أبردقنا يبوها كاها نورا محلا حل أنوكو واحد دور يا واحد دور يا نين رومانتيكو هو صرير تقرع ضيقو كاها دور يا ان كاها نورا كل يدكو دريال بادو باهنت هاي ايدو ايدو يعني انا وان حيقي كاها نورا دا عديقا بيانكو صوى عبدالله ايقرا يا عديقا كو صوى مقانا هاي بر هداد وحيكي وحبها يقو صوى مقانا الهاقا كبا كاها نوراي برن فرين دسبينون هاي وانكو رسبي قرايا تصويرها هاقا وان عركي كوبنتيك وانسكا جيشنا يعني وحن كود دون دون يا انت كاستود سوشيال ميديا مانسجر كاد بلكو قبطود رك خيتساي هادنا وحن كو دون دون ان ان ولي لوقداد غارين اما قرها جوغو اما برعها جوغو ادغو نينو بان كو اهليا يعني كو كافيا ما يا واحد دور يا كو ودا جيتو غيس ما فهري نان هو حر هاي اسلا دور الامريكا كو كورتاي كالدي هي أريغا توصد قدسة ما تشوغي نورد أمريكا ماركا وحاويو غي عشر هرميقا إنما ده هرميقا هي قرباكو قريبان نويس فاهمينا قرباكو وشرمل قوية عيان شرملكي وكاسسي هو اسم فاهمينا كو شرمل قوية هرمي اسم فاهمينا ديرور عندن اسطامي حد بأيدو ان ugu dambeyn buu ku hormarkay eedo haydi in waraniga eedo haydi ina dad yar ragtide dayma tahdere sooniga ku xus baaran ku guray bir xus baaran ku guray dadire eedo haydi hadda bahas xus hello salaam alaykum hello wa alaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakatuh war ku soo dhawo barnaamijka tabarucaad ka ah nuuro ma maqleysa warkeega nin soomaaliyeed مغلا ما دا يا مغاغا ولال مغاغا محمد حسن محمد حسن امسى تربات يا ليرو ولالو منابتي لواتي سياد لواتي سياد امسى تربات سياد اني وحنكرا معايا لواتي سداد لواتي سداد سداد يا لواتي تر ها ميا صوت ما يا ما تمتي اسكت انتي ما بنكرتي ما بنكرين ان هلكيت كنو شاي ساد افريكا كاها نورا هند الليلة وانو دالي ساد افريكا سادو اركتا كاها ايه محلقة يا حريسي بيكارد ايه انك سياد واركتها كاها وعد يار يا هاي وعد يار يا هاي ورد عددتها ووين النيب فويس خلابات كاها ما وعد يار يا هاي ودالي تكان فربادن بوها يا سود افريكا وامال بيسنس وقناعسي اندبيل متهيد سوشيال ميديا هاي ادون كنا والله سعوتها ارينا واحد يتلان دان دار ايسا رقع عددتها ووين النيب فويس خلابات قرار ايسا وار ادقو نرى وحكا هذا الورياها محباد عنا يسا وحا يسكتف ورياها ها ور اواتدا سوائلك الدولي ما ينهى قبري لو اجهو في جارنا نور هاد اواتدا ها اواتدا دولي ما ينهى قبري لو اجهو في جارنا نور هاد اواتدا محايا ولا وانا شكو ذا
ukaadi ha degdegine inaan ku ka war abooto maxayad ka waramaysaa de lagu dhufay abootada maxaad la tiri war inaan yaro jaafi joorada noor haadide de maxaad abootada ku falays abootadu waayo war dawa qof waayele qof waayel raa nidda dooni maaye inaan yaro jaafi joorada ii raadide war ka hanuura ma garanayn sida South Africa sida tukaan u iibinaysay aad inna beeshay ma ku barna ka hanuura hinda leeri waxay beerka u jiifta USA meelayda USA ka hanuuri waxa weeyi waa qosay ya war USA dooni ma inaan ka South Africa joogno ka fiicane he USA aan ka magacan u dirimaysay lacag iyo South Africa ku waysan USA wax laga sheegay lacag leheede een aad baan ku salaamaya ka hanuura nin baan u raadinayaa aad baan ku salaamaya walaal halo assalaamu calaykum wa calaykum assalaam illa hadda min miyaa kaaha adiga kuma salaamayo u kaadi kaaha ii yara aamu eedo eedo kaaha eedo hadaba aamu waaye waan daalay kaaha halo assalaamu calaykum nin soomaaliyeed halo warna soo waca oo nig soo kala gaadha anaga iyo kaaha nuura kaaha nuura nin South Africa ma ogolid yemanna ma ogolid maxaa xala waxaad ii soo raadinaysaa war iska sugayaaye haye imanka codadka waaweyne nin soo iska leeyay warbar iska warama kulaagsanta rangan saawaad lama hayo waa sax buugo kaaha nuura adigu qarni baa tahay macnaha qof waxa tahay halow salaamu calaykum halow kaaha nuura kaaha nuura adigu waxa tahay qof qarniyo hore soo jiray ragga soomaaliyeed ku dhegaysan maynayna dhegaysan kaaha nuura taada uun ha wadanine war horta anigay warayso wax yar yaa kaaha ee kuma waraysanaya kaaha anigay ima qalday edo edasani waa weelo casasani waxa weeyaan waa maqaaxidu a xidhantaad wadaaye aniga maanadna maqlayn maxidhamaysa waan ka baxayaa iyo dibindaabyada ma jecliya idagay soo hadana dibindaabyada jeclayn walaalo walaalo kaaha hadaba walaal sida imaamka hayla hadline qof insaana baa tahay kol maamaan kugu qadariya kol eedo kol aab waxaanba waan kuu dhameeyey ammaanta kuma deeqda habeen dhan baad ogadintaan wada hadlaynay sidii kor iyo hoosba waan kuula hadlay waayeel baa tahay shaqabsaday waxaad u baahan tahay qof adweysada isku dhowrataan inamada yaryare jarmalka jooga habeen walba kugu soo hagaagaya saa ku abayuusayana jarmal dambena ha booqanin oo ha iska soo abdeed garayn ma garatay mayaa ugu jarmalka isma fahmayno waaweya reer miyi bay u balayihin kuwa jarmalka joogo shalaygay tahriibee gabday waan gartay anigu waxaan doonayaa raggan new york iyo jooga new york ha iskaas ii soo raadi kaaha nuura amerika ku reegay baan doonayaayo uwaasaad u isma fahmayna kaaha nuura haddaba u kaadi buugga horumarka haddii lagu eego kolley aasiyada waad isku fiican tihiin waxaa dalxiisna waad u baxdaa baan jecelahay bangladesh pakistan north america north america iyo london meelaha ingiriiska iga soo raadi dadka qurbaa wiyinta ii soo raadi bangladesh baan marayaaba aasiya halkan ku haya hindiya bangladesh pakistan kurdistan yacni wadamada rag fiicana wiyaaraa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 
okay okay romantic maaha romantic maaha okay edo edo warka waan ku dhameeyay kaahay barnaamijku waa gabagabo en soo duce wax khair qaban ana ya buuga xuskari ku qor buuga buuga horumarka adigu kulliba si gooni aad ugu qoran tahay buuga xusuusta ka hanuura mar
buugga xusuusta kii horena way ku jirtay kaaha nuuri kanna hadda waa lagu bilaabayaa magacaagu soo kaaha ayaa lagu raa maxaa ugu horeeya igu qorbay iska ugu horeeya ha qalaadina maxaa kuugu daraa kaaha kaaha samater bulxan kaaha samater bulxan oo jirta sagaal iyo lixdan ee dhalashada anigu kuu dhigi maaye sow sagaal iyo lixdan ma jirti eyahe maad insaan ahayn kulkaad nalahaysa maxaad u galgalataa sow sagaal iyo lixdan jir ma tihid hadaba anagu maalmaha kuu tarin may sagaal iyo lixdan baa lagu qoray kaaha samater bulxan annaguna aanu ugu magac darnay kaaha nuuro hindaleyla waanu ku sharafnay allah ku sharfee kulanti wacan oo dambe oo xiisa leh kaaha lambarka yaa ku soo siiya kolkan leefka soo gallo waad sugtaaba allaha ku sharfo aad baan kuu salaamayaa ka bax bala jaadna lahow aad baan kuu salaamay kaaha nin aanaa kuu keenaya waayahay waayahay waa khayr baa idin rajaynayaa haddaad ii weydid mid adigaa kusoo aplay garaynayaa adigaa diracaaga kusoo maqanahay ilaahay baa iga soo gaadi rabbi baa isoo furanay nabadgelyo kaaha nuura waayahay waayahay nabadgelyo asxaabi aad baanu idiin salaamaynaa waanu daalay kulley inkaa kulley duco kuma ogin ninkii kaaha nuura lambarka soo siiyey ee soo sara kiciyey aad baan idiin salaamayaa mudaniyo marweba asxaabta inta qiimaha iyo qadar inta mudan inta waqtigu saamix waayena waxaan lahaa kulanti wacan oo dambe oo xiisa leh ilaahay ka baqi maysaan soomaaliyay kulley dad fara badan oo social mediaha isticmaala amase na daawanaya baa kaaha nuuriya wax la halmaalay oon hadal kuba deeqin soo siinaya lambarka soona kicinaya kulley duco kuguma ogin kaasoo haddaad nintahay haddaad naagtahayba aad baan kuu salaamaynaa asxaabta qiimaha iyo qadar inta mudan waanu daalay walaalayaal waadna arkaysaan kaaha jeeday malaayiin kalaa soo socda waad arkaysan caawa barnaamijkuba bismillaahidii nin hilibli aanu ku bilownay dhibku annaga maahay waa xaggiina laf maleeya baa lagu bilaa laf maleeyahay waa kuwaa beritoolena wax galaan isugeyna ma garateen wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu habeen wanaagsan